السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو وانا اكسان اخيارتين اميل كستو اجوكتان حبين تفلانقا انتا كسور رواادا مانتان اوحانو كويقي دونا مالميو قدن بي ورق لدوان النمار اسلامار كان اللاتين مهامي كوحدو كبادا عاكتا بارشوينو كونو قونا يو اما كوحدو كبادا عاكتا ريال مدريد اما كوحدو كلا يوفنتوس هادابو حاي سوي دي مودا مارك لغتاك كوحاها كلا بارشيلونا واي كدو انتاي كوحاسي سببتو وا كوحدي وكتاكي هل كاسين وحو كو أبورتي عداوات حوغان ناديغا كوبادا عاكتا بارشيلونا هاتن إنه وباهن تهدوت كما تاغنا لكن قاب كي وغا بحي ناديغا بلوغرانا مع هين قاب وروح بدن سلامر كانا وي آت كيد وقتيغا سي ناديغا كوبادا عاكتا بارشيلونا إنه إيبيسو إلا إيو هادي بي إس جي يدو لعاها مدحي سدول سارن حديغا نيسان بحين لهين هادابو حانو يدو إسو صوبر ديغ دونا سلامر كانو كوسو قد بين دونا سغال حديغ وكوحدا كوبادا عاكتا بارشيلونا إياغا كتاغي بلسي بارشيلونا ديب إسو إيبستي تاني أي عدن ونقون كرتين كان إني سورتا قلتا هاي إن بارشيلونا ديب إسو إيبستو هذا بيح ديغها سي وحي سيكو جران كو إياغو كتاغي سلامر كان أما دروف تيو كو غصبتا إياغو إني كتاغان أما سيدا نيمار باو كلا دورتا إني كتاغان كوحدا كوبادا عاكتا إيه بارشيلونا هذا بيح ديغها سي سواسقال حديغا كواد أنو سوق هذا إنو وحديغا أودا شاي ودن كاسي بلغاريا كريستوفر تاشكوف كاس او كوحدا كوبادا عاكتا بارشيلونا وقتي وقصو عياري نين كان ايا كاميدها كوي او عياري اسكي سي اس كي صوفيا سنديه كون سقال بقول ازديتني لحدي لا يو سقاشن كي وقتي قاسينا كدب وحو كوبي راي كوحدا كوبادا عاكتا بارشيلونا نين كاسي بندق عاجيبا يو لسميه شنسان ولا جوغي كوحدا بلغرانا بل سنين كان ايا وقتي قا وحا لغو حسوستا بندق عاجيب كاها سقاشن يتضبا كولان ايو اساقو وقتي قاسي دفاعي مالية دا كوحدا بلغرانا بل سنسل لما فلانا يو نيكان وغا تاقي كوحدا كوبادا عاكتا بارشيلونا كدي مركي ويديستاني كنو اساقا تاقو كوحدا كوبادا عاكتا بارشيلونا ايو بارما ايونا كوبيري وقتي قاسي مدير ايو بارما اساقو وقتي قالا جوغي صدون كولان ايونا وقتي قاسي مالية دا كوحدا سي دفاعي تدبا قول كالي ايونا ودالياي تاسي وحاي كنتا نيكان انو قوعدو انو كتاقي ميل لغا جعليا بارشيلونا ايونا ديب اوغو سو لابتاي بارشانا وي اقباشي او قعمي وفران ايو كسو دويسي لابح العيارات وكلا ايو لسي جوغي نيكان كنتن يتدبا كولان ايونا صفت وقتي قاسي تير اللا باسا ايونا قولان اوغو دالياي hadaba xidigaasi kaliigi ma ahayn xidiga kale ayaa jira Albert Ferrer wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray sidoo kale xidigahaasi wuxuu kamid ahaa kuwii soo difaacay maaliyada Blaugrana ninkan wuxuu ahaa mid wax badan ka duwana difaacyada laakiin waa wuxuu ahaa difaac bira oo ka soo ciyaaray meelo kala duwan oo garoonka sida midig iyo bidix iyo difaac dhexe akadeemiyada Barcelona Messi ayuu ka soo baxay balse maamulka uu ku caasiyay kadib markii isagu boos loo waayay wuxuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda muddo kadibna Barcelona waxay ogaatay xidigan inuu yahay mid aad iyo aad aan marna loo sii deyn karin isla markaana tayo qiimo badan sidaana waxay keentay muddo yar oo 6 bilood aan ka badnayn ayuu go'aansaday dib inuu ugu soo laabto kooxda Barcelona wana la soo dhaweeyay ninkan waqti ayuu u ciyaaray intaana 292 kulan ayuu waqtiga la sii joogay Barcelona kadibna Chelsea ayuu uga sii dambeeyay hadaba Evan Dalebina ninkan wuxuu kamid ahaa kuwii kooxda kubadda cagta ee Barcelona u soo ciyaaray laakiin akadeemiyada La Masia ayuu ka soo baxay sanadkii 1998 ayuu ninkan oo baniga la sameeyay kooxdaasi u go'aansaday inuu isaga tago isla markaana uu ku biiro kooxda Lazio balse Lazio wixii uu filay kama uusan helin wuxuuna dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laakiin inta uu soo laaban wuxuu soo maray dhowr kooxood inta wixii ka dambeeyay aakhirkii kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu amaha ugu ciyaaro amaha ugu laabtay iyadoona Barcelona muddo uu la sii joogay waxa la xasuustaa labada jeer Barcelona in 120 kulan uu difaacay 15 gool ayuu dhaliyay laakiin ninkaasi wuxuu uga sii dambeeyay waayihiisana uu ku soo xiray kooxda kubadda cagta ee Espanyol waqtiga waxa la xasuustaa ninkan aflagaado inuu huyay kooxda kubadda cagta Barcelona isaguna jamaahiirtooda ay u arkaan khaanka Catalonia sidoo kale xidigaha kale waxaa kamid ah Jordi Alba hadda aad taqaanaan waa xidiga uu ciyaaray kooxda Barcelona akadeemiyada La Masia uu ka soo baxay dabcan wuxuu isagu ku biiray kooxda Cornella ta oo iibsatay balse kooxdaasi muddo yar uu la joogay kadibna waxa kooxda kubadda cagta ee Valencia ka soo iibsatay bannig cajiib ayuu xidigaasi la sameeyay tayadiisa waxay soo jiitay maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa go'aansatay markala xidigan inay soo iibsadaan tayadiisa cajiib kale ninkan ayaa hadii Barca ay heesan
lahayd oo u baaqan lahayd 14 milyan ay ka soo bixiyeen balse waxay go'aansadeen xidigan inaan marna la sii deeno 14 milyan la bixiyo in ka badan 300 kulan ay u saftay kooxda Blugrana tani waqtigaasina maaliyadda kooxda ayuu difaacayaa xidiga kale waxa ka mid ah Cesc Fabregas oo kooxda kubada cagta ee Barcelona akademiyadeeda ka soo baxay 2003 ayuu ku biiray kooxda Gunners Arsenal bandhig cajiib ah ayuu la sameeyay waqtigaas ilaa isagoo daayar uu gaaray kaptanka kooxda waxa uu go'aansaday inuu isaga tago kooxda Arsenal oo dibna ugu laabto kooxda Catalonia ka dhisan ee Barcelona 34 milyan ayuu ugu biiray kooxda kubada cagta Barcelona 2014 ayuu markaasii ka tagay kooxda laakiin tiro dhowr jeer ayuu naadiga kubada cagta Barcelona difaaci maaliyadeeda ugu yaraan 120 kulan ahaa sidoo kale 42 gool ayuu dhaliyay naadiga kubada cagta Barcelona wixii iyadu ay filaysay kama aysan helin xidigan sidaas daraadeed ninkan ayaa go'aansaday in kooxda isaga tago kadib markii isagu uusan ku faraxdin kaydkeen la dhigo naadiga kubada cagta Chelsea ayuu ugu biiray haatana wuxuu u ciyaaraa kooxda kubada cagta ee Monaco Alexis Vidal xidigan isagoo daayar ayuu ku biiray La Masia sidoo kale wuxuu ka mid ahaa kuwii daayarka ahaa ee La Masia ugu fiicnaa kooxda kubada cagta ee Sevilla ayuu ugu biiray La Masia kadib markii Barcelona uu ka waayay boos laakiin Barcelona ayaa bandhigiisa xidigan la cajabtay waxaana ay ka soo ceshatay isla markaana ay hirgelisay heshiiska qodob ka mid ahaa inay dib u soo iibsan karto iyadoona naadiga Blaugrana dib u soo iibsatay xidigaasi sidoo kale naadiga kubada cagta ee Barcelona waqtigii uu joogay haatan dib u soo iibsatay sanadihii ugu dambeeyay ma aan laga helin wixii laga rabay sida daraadeed waxay keentay xidigan in laga diro safka kooxda kubada cagta ee Barcelona Sevilla aanu dib ugu laabtay hadaba xidiga kale waxa ka mid ah xidiga Gerard Pique Piquega hadda aad taqaanaan wuxuu ka mid yahay xidigihii ka soo baxay akadeemiyada La Masia naadiga kubada cagta ee Manchester United ayaa iibsatay xidigan asagoo daayar 2004 waqtigaasi waxaa la xasuustaa naadiga kubada cagta ee Manchester United xidigan intira dhowr jeer uga soo muuqday laakiin amaah ayaa lagu siiyay kooxda kubada cagta ee Real Zaragoza xidigan ayaa bandhig cajiib ah la sameeyay kooxdaasi indhaha maamulka kooxda kubada cagta Blaugrana ayaa xidigan soo qabtay sida daraadeed waxay go'aansadeen xidigan inay iibsadaan laakiin naadiga kubada cagta Manchester United ee hadda la furay maadaama amaah uu ku ahaa kaliya Zaragoza maamulka United ayaa ugu dambeyntii sanadkii 2008 hirgeliyay isla markaana ninkan ayaa ka mid ahaa xidigihii taariikhiga ah ee lixda koob ee uu kula guuleystay sanadkii 2009 macallin Pep Guardiola kooxda kubada cagta Blaugrana sidoo kale ninkan haatan wuxuu ka mid yahay xidigaha hormuudka isla markaana taariikhda weyn ku leh kooxda kubada cagta Barcelona waxaana uu difaacay midabka maaliyadda kooxda reer Catalonia ee Blaugrana sidoo kale xidiga kale waa Denis Suarez. Denis Suarez wuxuu kaga duwan yahay xidigahan kale. Wuxuu yahay isagu waxa laga keenay kooxda kubada cagta Manchester City wuxuuna ku biiray kooxda Barcelona B. Barcelona B kooxda labaad ee Barcelona waxa uu isagu la sameeyay bandhig cajiib ah isla markaana la baasaa. Laakiin kooxda koowaad boos kama helin wuxuuna dib ugu laabtay horyaalka wadanka Spain ayuu ka sii ciyaaray oo kooxda Villarreal ayuu isagu u ciyaaray isagoo doonay inuu Greece ku laabto balse fursad looma siinin. Laakiin Villarreal waxa iyagu ninkan soo muujisay tayadiisa cajiibka ugu dambeynna naadiga kubada cagta ee Barcelona ayaa dib u hirgelisay heshiiska iyadoona xaq ay u lahayd inay soo iibsan karto naadiga kubada cagta Barcelona ayaa dib u soo iibsatay xidigaasi waxaana taasi ay keentay in ninkan wax badan uu ka sameeyay waayo garoonka Camp Nou taa oo keentay markale ninkan in amaah lagu siiyo kooxda kubada cagta ee Gunners Arsenal oo horyaalka Ingiriiska dib ugu laabto balse wax badan muusan la sameeyin 6 bilood kaliya ayuu la soo joogay waxaana dib looga iibiyay kooxda kubada cagta ee Celta Vigo iyadoona kooxda dib looga diray xidiga ugu dambeeya waa Gerard Deulofeu. Deulofeu wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee da'da yaraa ee soo maray horyaalka Ingiriiska oo liba wadanka Talyaaniga sidoo kale horyaalka wadanka Spain. Deulofeu ayaa kooxda isaga tagay Everton ayuu ku biiray sidoo kale Milan ayuu amaah ugu ciyaaray Everton ayaa iibsatay balse Barcelona ayaa xidigan bandhigiisa cajiibka la cajabtay 12 milyan ay dib ugu soo iibsadeen balse ninkan waxaa la filayay inuu buuxiyo booska Neymar Jr. kadib markii uu dhaamay Ousmane Dembele markii Neymar uu ka tagay isla markaana Paris Saint-Germain isagu waaday balse naadiga kubada cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan wixii iyadu ay doonaysay isan ka helin taasi waxay keentay in amaah lagu siiyo kooxda Watford ugu dambeyna naadiga kubada cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya in iyadu si rasmi ah uga gaday kooxda kubada cagta Watford hadaba waxa la tilmaamaya kooxda kubada cagta Barcelona in dhawaan ay soo iibsan doonto xidiga Neymar Jr. su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay miyay soo iibsan kareysaa laakiin maxaa diidaya hadiiba intan oo xidig
oo kooxda ka tagay dib ay u soo iibsatay balse arinta Neymar miyaan la dhigi kareen farqiga ayaa u dhaxeeya oo isaga xidiga koowaad ayuu isaga tagay kooxda kubada cagta Blaugrana fadlan aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga hoose aad u dhamaadsantiin.